وافر لواتن كبش السدحات مارسو سنادا لواتن لبيو لواتن وحنا يعمر كوح قضبضا أبو ووين اي وركنا الدنيا وحاقب كان غضونا انت مرحا بيجي انا كنا فوايون تيرادا لما شطاتك كوكو يريوضي ويركي بلدويني او سيو كورتي اما الرولة دول لغي شعب كديغا نضو كوبال كنوغال امامو كبون تلان kulanka agaasimiyasha wasaaradaha dawlad goboleedka Jubaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta dawlad goboleedkaasi Mareykanka oo sheegay in Ruushka dambiyo dagaal uu ka geystay gudaha waddanka Ukraine qodobadaasi oo kuwa kale ayaan ku weheena warkeena dunida ay ku soo dhawaada isagii oo intaas ka sii dheer waxaan saaxiibyal isku soo noqon doonaa waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadkii ku geeriyooday weerarka ka dhacay gudaha magaaladaas ayaa tiradeeda waxa ay sare u sii dhaafaysaa marmarka ka sii dambeysa intii lagu ogaa madaxweynaha dowlad goboleedkan ee Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa hadlay waxaana uu tilmaamay in dadka ku dhintay tira ahaan weeraradaas ay gaarayaan ilaa 48 ruux halka 100 qof in ka badan ay ku markaasi dhaawacmeen weerarradaasi ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu madaxweynuhu sheegay in arintan ay tahay mid argagax ku riday gabi ahaanba shacabka ku dhaqan dowlad goboleedkeena Shabeelle iyo guud ahaan Soomaaliya waxa uu tilmaamay shacabkana ugu baaqay inay markaasi la shaqeeyaan laamaha amaanka ee maamulka gobolka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inta noola xaqiijiyay inay ku nafwaayeen ilaa afartan sideed qof ayaa noola sheegay inay ku nafwaayeen dadka dhaawacmana ilaa 108 qofood inay gaarayaan ayaa noola sheegay dhaawac kala duwan ah ee inta dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay caafiyo dadka dhaawaca ee liitana insha Allah hadii la raali ka noqdo meel kasta wax looga qabo karo ayaan u qaadi doonaa hadii la raali ka noqdo inta dhimatana Ilaahay uu naxariistaan leenahay bulshada waxaan leenahay maalmaha doorashooyinka nimankan argagixisada ah oo nabadiidka ah waxay ku dadaalayaan lambar kasta ee meel isugu yimaada ummadan indhaheed ama aqligeeda waa madaxweynaha dowlad goboleedka Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayuu kaasi ahaa markana dadkii qaarkiis ee geeriyooday halkaasna ku geeriyooday qaarkoodna xilibaan hore ahaa qaarkoodna musharixiin ahaa ayaa meejkooda waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka halkaas oo markaasi aas loogu sameeyay madaxweynaha hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladdu kumelgaarka ahayd ayaa qaarkood iyagu ka qayb galay ra-iisul wasaareyaal hore xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa sidaas oo kale iyagana markaa ka qayb galay siyaasiyiin wax garad odayaal markaasi ku hayba xildhibaanada halkaas loo qaaday gaar ahaan xildhibaanad Aamina ayaa qayb ka ahayd xildhibaanadii la qaaday Muqdishona la geeyay dhammaan dadkii ka qayb galay aaskeeda ayaana siyaabooyin kala duwan uga taxsiiyay kana hadlay in geerida ku timid xildhibaanadu ay ahayd mid gabi ahaanba ka naxxisay gudaha ummadda Soomaaliyeed gaar ahaana bulshada ku dhaqan dowlad goboleedkeena Shabeelle isla markaana waxa ay doonaysay in ay iyadu qabato kursiga hoob 35 waa hoob 35 oo deegaan doorashadii soo hetay magaalada Beledweyne ugu dambeysa waxa halka ku ekeyd qadarteeda dhinaca kalena saaxiibyaal amarro ayaa la duldhigay shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Puntland gaar ahaana kuwa ku dhaqan gobolka Nugaal taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Gaashaanle Xuseen Cali Maxamuud ayaa isagu kulan uu ku gudoomiyay magaalada Garoowe waxa uu ku sheegay in dadka looga baahan yahay in guryahooda ay ku xiraan leerar si looga fogaado caqabadaha amni ee mararka qaarkood halka ka dhaca taliyuhu waxa uu intaas ku daray inay muhiim tahay in la shaqeeyo laamaha amaanka si looga fogaado wax walba oo amni darro keeni karo waxaan kaloo bulshada u sheegayaa gaar ahaan caasimadda inay xaafadaha iyo waxa weeye laamaha ay si gaar ah ula shaqeeyaan saldhigyada iyo meelaha roondada dhammaantood waxaan rabnaa in guryaha leerka lagu xiro oo luuqyada iyo wadooyinka mugdiga ah uu guri walba uu leerka shido laambad wax weyn ma yeelayso laakiin waxay keenaysaa amni iyo in la arko cid kasta oo maraysa waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay gulubadaas ku xiraan oo leerkaas u shidmo oo amniga qayb ka noqdo oo qof kasta oo maraya iyo cid kasta oo tuuga la helayo waxaan leenahay inay bulshadu ay gacan weyn ka geysato booliiska kula shaqeyso wax kasta oo la arkana ay booliiska la soo xiriiraan
wataliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Markana aan eegno dhinaca Jubaland, kulanka agaasimiyeyaasha wasaaradaha dowlad goboleedkaas oo dhowr bilood mar la qabto ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo oo xarunku weyn gaar u ah dowlad goboleedkaasi Jubaland. Kulankan waxaa gudoominayay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi, iyadoona laysaga xog wareysanayay waxyaabihii qabsoomay kulamadii lasoo gudbay, waxyaabihii lagu heshiiyey ee ka qabsoomay iyo caqabadaha weli hortaagan in markaasi ay hirgalaan qodobada qaar ee lagu heshiiyey. Kulamadan sidaasi oo kale waxaa lagu gorfeynayaa sidii wadashaqeyn buuxda ay u yeelan lahaayeen agaasimiyeyaasha dhexdooda. Markii uu kulanka soo gabagaboobay kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi Jubaland. Haddii isku xir guud uusan jirin, waa aragtay inuu shay culus markii la jiidayo intaa wax lagu xiro, qof walbaba hadduu keligii damcay inuu qaado ama riixo ma riixi karo. Laakiin 1, 2, 3 markii laysla yidhaahdo laysla riixo, yaa hawsha socon kartaa? Wasaaradda caafimaadku ma shaqayn karto haddii wasaaradda amniga aysan shaqaynaynin, tan arrimaha gudaha aysan shaqaynaynin, tan biyaha aysan shaqada wax ka wadin, tii waxbarashada, isku xirkii iyo qorsheyntii guud wasaaradda qorsheynta, waxaasoo dhan marka wasaaraduhu hawlaha ay hayaan ee halka midka ah, laakiin qaybahoodii shaqooyinkoodii la kala qaybiyey. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in weli Ruushka gudaha waddanka Ukraine uu ka geysanayo falal ku aadan dembiyo dagaal, kuwaasi oo ah in lagu dhibaateeyo shacabka ku dhaqan gudaha waddankaasi Ukraine. Waxaa wasiirka amaba xogeeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka, ninka lagu magacaabo Antonio Blinken, uu sheegay in arrintan ay tahay mid aanan loo dulqaadan doonin, waxaana uu tilmaamay in Ruushka cunaqabateyn kale oo hor leh uu ku soo rogayo xilli madaxweynaha waddankaasi Ukraine. Ninka lagu magacaabo Vladimir Zelenski uu isagu durbadiiba sheegay in cunaqabateynta la saaray Ruushka aysan ku filneyn, cunaqabateyn dheeraad ahna loo baahan yahay in loogu sii daro. Wadaana saaxiibada, intaasaan jecel aan ku hakiyo wararkii dunida, anigu cumar waxaa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay. Kamiradda saaxiibkay Abshir Cabdi AC ayaa ka qaabeynayay. Intaanu ku kulmi doonno warkankiisa xigana, isma dhaaf.